maanta maal cusub iyo muuqaal cusub halkan imikaan ku suganahay waa magaalada jabuuti boortkii baan joognaa waxa weeyaan waxaan raaci doonaa halkaas doontaasaan raaci doonaa waxa weeyaan doontaas halkii na geynaysaa waxayna geynaysaa meel la yidhaahdo linmunsha waxaan muuqaal aad u qurux badan kan ka tusi doonaa linmunsha waa sida maldiif oo kale waxa weeyaan waa saan iyo biyo nadiifa oo aad iyo aad u qurux badan boodkana way qurux badan tahay berigii hore kuwaa yararoo kalaa bay raaci jirnay laakiin tani way ka yar weyn tahay insha allah daawasho wanaagsan baa idin leenahay وكان ان شاء الله باذن الله كريم هذا نغاقنا الى 30 دقيقه 30 مينت بالوسي سكنيا كورن مركي كوغوري سي بالي مشان صوره وتتي هذه انا هذا وانا قاعد اغني وحويا الى 30 مينت الى 45 مينت بالوسي سكننا نصعد وناكسن باذن الله ان شاء الله saacadu waa shantii iyo barkii galabnimo waxa weeyaan hadday qoraxdu sii dhacaysaa anuna baddan yaro gelaynaa markaan iminka gurigaas baan nimid dharkii alaabihii baan soo dhigdhiganay baddan waxa weeyaan iyar ku yaro jirayna ninkii cabdisabadna waa ka halkaa taagan cabdisabadow maxaa leeday lama maqlayo codkaaga lama maqlayo waxaa qoraxdii waa taa godkeeday sii gelaysaa biyuhuna waa diirimaad jawi aad iyo aad u macaan weeyaan runtii meeshan waa meel aad u qurux badan waa cidlo annagoo keliyun baa joogna way jiraan dad kale oo iyaguna usoo dalxiis taga oo halkaa yimaada laakiin waxa weeye qof kastaa guri unbuu yimaadaa caawa halkan baan iskaga isbeengarayn doonaa waqti aad u qurux badan baan ku qaadan doonaa kadibna waxa weeyaan brito leh na waa idaawad fudud doonaa meesha waa ilmunsha meeshan waa saxaaraha caalamiga wada arka ciiddii baddii iyo berigii iyo waxaan kuyii kastaan caawa guriga aad ka shugan seexan doonno laakiin muuqaal la yaabay ayaa inshaallah beriidna wadaagi doonaa fadlan muuqaalka indhahaan ku sii haya saaka waa maalin kale oo qurux badan saa arkaysaan doontii baan raacaynaa
waxaan ku sii jeednaa dhankaa iyo badda bartankeeda. waxaan tegaynaa maskaali, waxaan samayn doonaa ocean diving, badda hoosteedaan galaynaa. bal badda hoosteeda waxaan ku jiraa iyo insha allahu tacaala indhihiinu ay sarkaan. gadaasheeda maray kasta oxygenkiisii buu sitaa, iguna waxay tegayaan sidoo kale halkan annagu imika u socono. waxay samaynayaan ocean diving, badda hoosteeda gelayaan, annaguna waan geli doonaa insha allah. waxaweyaan halkan halkaas soo jeeda laga qaataa oxygenkii waxaasoo dhan laga soo karaystaa. kaale xaggaan waa idin soo tusaynaa xaggaasi dadkani ka soo karaysteen na toosba iyagu badda hoosteeda. kani waa dreskii, kuwana waxa weeyaan waa jaakadihii, kabihiina waa kuwan, kabihiina waa kuwaas. waxa weeyaan waa kabihii kaluunka, sida kaluunka aad ugu dambaanaysay. allaahu mustacaan, wax kastoo loo baahan yahay xaggana yaalla. haddaad isleedihiin badda hoosteeda kamaradda soo duubaysa waa maxay? waa gobro baashaas. waatan waxaa ku xidhan waterproofkii. waxa weeyaan iyadan qaadanna iyadaa biyaha maanta oo dhan ku dhex jiraysa. waxa weeyaan muuqaal aada u qurux badan bay ka soo duubaysaa. la socod wanaagsan baad leenaa maanta. waxaad daawanaysaan quruxda iyo buuraha iyo kalluunka iyo waxa badda ku jira oo dhan indhihiinaad ku arki doontaan, indhihiina. dhabarkaygan waxaan ku sitaa oxygenkii, hadda diyaar baan u nahay inaan dhaadhacno. waxa weeyaan baashan aada bay culus tahay. waatan culayskan waxa weeye waa ka ku dhaadhicinaya badda hoosteeda ku geynaya. marka doonaysid inaad saasaa odhansa dadna kor baad usoo baxaysaa hadday tani buurato, marka kalena saa baa odhansa waxay wad yaraynaysaa. faraha la iskula hadlay marka sidaa markuu nigayda ah moniterku waxay ka dhigan tahay maad fiican tahay bu ku leysa dhinaciisa waa su-aal. haddii ay arrintu fiican tahay waxaad ka leedahay waa sax. sidun baad u celimaysaa aduu faraha ka baxsanyahay sidan baad oran ibadbaadiyayaleedahay marka waa tusi sua waxaad dhici karaysa inaad degaha ay ku yara damqanayaan markaad dhaadhacaysid amba inay biyo kuusoo dhex galeen maskiga oran waa tusi kusoo saaray maxaabaa la reegelayni dib baa loo dhaadhici maskigani isagu markaad gashatiin waa aragtida kiinii fudaydinaya biyaha dhexdiisa biyuhu ma soo dhex galayaan. kuwa asxaabteedii oo dhan waxa weeyaan way ku wada jiraan insha allah annaga taankaygiina uu soo socdaa. markii walba laba qof ama saddex qof baa la gelinayaa badda hoosteeda. markay soo daawadaan ee la soo celiya haddana saddex kale la gelinayaa. saddex macalin baa jooga oo ku tustusaya. waa dhaadhacaynaa waa dhaadhacaynaa wax yar kadib waa kan macalinkaygu. Thank you.
waxyaabo badan oo cajiib ah ku soo aragnay kalluunka iyo dhagaxaanta quruxdooda waxyaabaha bariga jooga waxyaabaha badda ku jira ayaa ka qurux badan hadda saacaddu waxay ku siisaqaysaa ilaa 12:00 hadda waan ka bixi doonaa oo waan laabanaynaa waxaan ku laabanaynaa dhankaayo limusha kadibna jabuuti baan ku laaban doonaa waxa weeye runtii experience waxaa aad iyo aad u qiimo badan.